waxaanu ka hadli doonaa maamulxumada iyo toosinta xukuumaddeenna oo ah in aanu kolba wasaarad soo qaadno, wasaaradda maanta xanaanada xoolaha oonu dhowr goor horena ka hadalay, laakiin aad moodo inaan waxba laga dhegaysanin dadka oo waxay dadku ka qaylinayaan oo ay ahayd xukuumaddu inay ku toosto oy ku ambabarto oo ay wax ka qabato, aan waxba badan laysu dhegtaagayn oo midi ku taagna ma wanaagsana. sida xisbiyada qaranku ay u dhaliilaan waxa weeyaan inay xukuumadduna u dadaasho yaanu faraynaa, oo aanay soo qorin kolba buug ay leeyihiin waxbaanu qabannay. waxqabadkoodii haddaynu yaro taabanno, masalan wasaaradda xanaanada xoolaha, aanuun meelo badan gelaynin maanta. wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga waa tii laysku daray. qaybta kalluumaysiga inta badan kamaba hadlo oo waxa weeyaan waa qayb aad iyo aad iyadu u deeliidata, waxaanay u baahan tahay in aada loogu dhabagalo oo lagu tooso oo lagu ambabaro. sida ay madaxdeennuba tidhaa ama ummaddeennuba wada ogtahayna, wax kaloo aynu haysanaa ma jirtay. waxa weeyaan lafdhabarta dhaqaalaheennu waa xoolaha iyo kalluunka, milixda, si wixii kale waddankeena ka soo baxaba ku dar, xooluhuna waa ka kow. marka maamul xumada markay xoolaha iyo kalluunka iyo gasho wixii aynu soo saaraynay dee wax dibadda laynooga soo dhoofiyo qasacada ku jiraana waxbayna tari maayo. haddii haddaba wasaaradda xanaanada xoolaha aan yar gujinno maanta, yar taabanno, oo iyaduna ku soo qortay buugan kulmiye ma garanaysaa ay leeyihiin, waa waxqabadkii xukuumadda kulmiye, foolxumooyinka badan ee ka muuqda iyo sida iyagu ay u leeyihiin waxbaanu anagu qabannay weyn oo ay dee facebookyada iyo meelaha iyo soo dhigdhigayaan, wasaaraddaas horta miisaaniyad ahaan miisaaniyadeedu way yar tahay. sababta ay miisaaniyaddu u yar tahayna waxaan anugu saaraa dembiga isla wasaaradda iyo maamulkeeda, waayo waxa weeyaan haddii anad wasaaraddii aqoon u lahayn oo anad inaad ballaarisa karaynin, dee iska casiloo iskaga tag. intan aad ugu timid uun inaad ku hayso miisaaniyaddii hore ee kii kaa horreeyay qorayna aad sii socodsiiso uun, iminka 15 sannadood bay socotaa miisaaniyadda la wada, sannad walba sidii horunbaa laga naqlaa loo qoraa. laakiin waa in la helaa maskax cilmiyaysan oo wasaaraddani inay lafdhabartay dhaqaalaha tahay markay ogaato miisaaniyaddan badisa. weli maynaan maqal miisaaniyadda xooluhu way yartahay mooye, miisaaniyad xoolaad baa lasoo diiday oo wasiirku qortay. marka waxa weeyaan wasiirku haddii aanu isagu soo dalban oo aanu dee garanaynin sida wasaaraddu habka ay ku ballaaranayso, ilain miisaaniyadda layskama badiyo qof lama siiye, waxaa lagu bixiyaa mashaariic iyo waxqabad lasoo qoray oo dee hadhowna meeshiisii lagu kontaroolo la leekaysiiyo. waxyaalaha masalan haddaba aan ka taabanayna waxa ugu horreysa dawada xoolaha meelaha ugu miisaaniyadda yaree weliba wasaaradda ku yaree ay ugu badan tahay iminka, dawada xoolaha ugu horreysa xoolo qaybintaa ku xigta oo xoolo dadka dib u xoolaynta marka abaaruhu dhacaan oo kale miisaaniyad baa loogu daraa. mashruucan ay leeyihiin calafka iyo tarminta iyo waxaana sanadkan waxa ugu jirtay miisaaniyad fara badan. haddaba haddii aynu taabanno tadawada, anigu waxaan hoos u ogahay ka dhakhtar ahaan in ay ummadda somalilan joogto oo dhammi ka qaylinaysa dawo la-aan. haddaba miisaaniyaddaa dawadaasi meesha ay marto dee in la sheego weeyaan oo laga daba tago cidda u xil saarnayd ay ka daba tagto. waxaanu ognahay tiimamka baxa ee soo yara daweeya haddiiba ay baxaan mararka qaarkeed oo 10-20 ciso waxa ay maqnaadaan inaanay shaqaalahaasi helin habeen dhexooda. haddii ay helaanna iyadoo bila ka maqnaatay oo silicday oo aan waxba ka dawo ahayn ay soo gaadho dawada xooluhu, waa taasoo horta waa laysweydiinayaa, ummadduna waa ka markhaatay oo dee haddii ay beentay tahay way soo sheegi doonaan dadweynaha noo dhexeeya annaga iyo xukuumadda. xoolo qaybintay noqotay, mar horaan ka hadlay xoolo qaybinta, xoolaha dadka marna waa loo qaybiyaay oo dadkii abaartu ku dhacday baa dib loo xooleeya, dib u xoolayn baa la yidhaa, marna iyagaaba la caawiyaay oo laga qalaayo biyo iyo baad iyo wixii loo helo xoolaha wixii bixi kara sidan maanta oo kale la siiyaa. wasaaraddu doorkii dhoweyd waataan ka hadlo waxay ku beegtay xoolo qaybintii miisaaniyadda badan ugu jirtay waqtigii abaartu ugu badnayd ee ugu adkayd oo bishii hore ahayd iyo xoolo qaybiyeen, xoolahaasina meeshay ku dambeeyeen, bal ciddii loo dhiibay ama dee la siisiiyey ilan waa xoolo la tuuray bay ahaayeene ayaa iyadan la weydiin doonaa. marka miisaaniyaddii weliba yarayd ee xoolaha ayaa meeshay ku baxaysaa weliba ay noqotay in si khasaaraha ay u baxdaan haddii aan dee si kaleba loo duwan.
وان سو كوبيا مشروع ترمينتا يو علفك يو وحاكو مقعابن او اساقنا اي ميسانيات بدني وقو تلتي سرنات كان وحالاقا سمي بانكا وچالة سيدا ماان لويد حل ديبانا دي تغي وچالة كورمير كهابا سوار كان قولادا دباقالكو مشروع عاكو تلقل كيسو لعاق بدن باقا شاي وحانو اها ان لقا بيرا علف علف كان اميكا انتا لسوق عادو حولها لسيو انتا لسي استور غريا سيدا راشنكا دوت كو كالي او ميل لقو كايديو ولا بيرو سنت كيلو بس تحكور لا تشرو ولا كايديو امي كو كلا دي بيتنا حولها لغا ايبيا لغا لاسيا ما لغا ايبيا كل بس دي لو دغبا من هدي وخي لا هلايو دوي لا هلايا غالي ماها مشروع عاسنه سنه دي ددكو وا كو وخي دبانادو بس سو اركيو وانا مشروع ميسانيه بدن غشاي مشروع بنك و جاله علف يا ترمين يا ميد نبا مشروع سو ساري ما هو مشروع هاوينيا او مانينتي سيلي لغا وريجيه اي لغا دمهيستاي اي فنكي يرا لغولا بخاينا ولا يسيغي يمي حلباندونا واكوو شاقي يعني انتا واحا يرعا ما ملحومادا ان شاقي يو دادك الله يسكما يداوي ما ملحو يهين لكن بروفكي او عد ايان نمان تهينا حولا دو فامي تيران ورقاد داني مكا قعان تهانكو هايو واحا انكا هادلي بيشا ساقالي لباتن كيدي بي صوب حضي بيشن كوباد هدي اي صوب حضينا واحا لغو سارا يا حولا هالرسوم روفية ولها دوفيا إل عقد الله صار يو وحويان وحن كهادلي بيش كو وحي صوب حدي سجالي اللي باتين كيدي بيش اللي بدي يدينا وان كهادلي تبي تري بيش اللي بدي يدي مر كان كهادلي ومثلا هداي إنه كسو قادنا أري يجي له يلا ضع يلا صار العق شني اللي باتين سنتين نف ولا أري يبا عقد مر كي دافان لح بقول لح لح مليون أون نف هداي نور دافان ما صدح مليون أون نف نور دافان ده مر كي سبيرست العق بدن بين غونيسا neefka geeli waa $2 oo dhawdhow neefka loodina waa $2 oo dhawdhow lacagta waxa saxeexay agaasinka guud ee wasaaradda waxaanu ku socodsiyay oo markan la tashaday leeyahay isuduwayaasha goboladuna deel lacag ma gooyaan oo waa sidaan horaba u yiri hase ahaatee wax dhacayba maamul xumada waxa iyaduna u ah daliil in lacagta saddex isu gudahood warqadan kale oo aan hayeeyana oo soo baxday bisha saddexdeedii oo wasiirku lacagta ay soo saartay wasaaraddu kaga noqonayo yaa iyaduna animika gacanta ku hayaa warqadan kala ah marka within 4 days maamul xumaanta socota ayaa agaasimihii iyo wasiirkii midna lacag soo saaray meel ay haysataan la garanaynin oo xoolahi ku soo saaray iyadoo xoolaha dhoofkooda inay ka shaqeeyaan xoolaha qolada xoolaha dhoofisa caawisa dawladdu ay ahayd oo ay deehadaan si kale u caawinay lacagta haba ka qaadee ay u ila bixiyaan oo ay dawladdu xoolaha ka faa'iideysigooda u sameeyso dhoof hadii neefko dhano dhoofa la waayo suuq loo waayo waayo dadka maanta abaarta haysata iyo sidaan xoolaha looga iibsanayna waynu ognahay qalliin baa loo iibsan karaa oo loo qaadi karaa haragooda laga faa'iideysan karaa uuskooda sidaan horeba u sheegay dawladdu innaba isku day ma laha iyadoo waxba isku day oo aanay dadkii qofkii neefka laga iibsan waayey bakhtiyeeyey weliba lacag halaanu saarayna oo aan meel laba haysan taa waanu diidnaa anagu xusbi ahaan oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.